xaaskiba ilaahay uu dhibo. 17 sanaan qaba, 8 caruur ayay dhashay, 17-kaas sano si qabow iyo degenaansho ku jirta, weligana xuk waana kala qaadanba, xoog iyo farmaruujin iyo qolof iyo qasab waxaan ahayn, xuk waana kala qaadanba. Noloshaasaan 17 sano ku jiray waa la yaaba. Waxaan ku yidhi waniba arrintaas waa arrin adag, hadday saas tahay waa dhibaata, maxaa u tijaabin weyday baan ku yidhi inaad maaragtay, bal aad mar kale gabadha makala hadasho oo arrinta ma weydiiso waxaan jooji ma tiri waa kari waayo yidhi. Markaa arooskii noo dhammaaday saan u qabay waxaan arooska iyo waxaan ayna ku saabsan tahay iyo cusaybka dhaqan beebe ii noqotay 17 sanaan xoogaya oo waxaan xoog ahayn aan waxuga qaadani. Hadday saas tahay maxaa u tijaabin weyday guur kalaan ku yidhi oo nool kalaan sheeke aan la yaaba marka meesha ka dhacday. Wuxuu yidhi niyo waan guursaday 3 sano ka hor baan waxaan goostay inaan guursado, iyadana waa u sheegay wax saan u lahaa waa guursanayaad meesha harta guursa ilaahay ayaan guursaday bii. Gabar wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo i soo marxabaynaysa oo guri markaan iridda ka soo galay iga hor imaanaysa oo aad iyo aad aan u jeclaadaan guursaday. Maxaa dhacay? Gabadhii wuxuu yidhi markii aanu aqal galay ayay ii timid iyadu muraabaxa oo raalli oo diyaar ah ay iga hortimid. Mar alla markay iga hortimid oo diyaar ah ayaa hawada iga guurtay nag bismi illah war maxaa jiray hawada dhan dareenka dhan baa iga tagay. Cabbaar haddii aan yaabanaa oo la dareenka maxaa kaa qaaday yaa waxaan ii yidhi waa la iska sexday. Habeenkii labaad waa sidoo kale, habeenkii labaad waxaan ii yidhi xanuunkaanu xanuun hadda intaan joogaa xalay igu bilowday wax aan qabay ma ahayn, bal waxaad samaysaa dharkaaga xiro, bal dharkaaga xiro walaal dharkaaga. Habeenkii labaad waxaan ii yidhi xanuunkaanu xanuun hadda intaan joogaa xalay igu bilowday wax aan qabay ma ahayn, bal waxaad samaysaa dharkaaga xiro, bal dharkaaga xiro walaal dharkaaga, bal isku xiro xijaabkaaga qaado dharkaaga xiro, bal horta dharkaaga ku noqo dharkeeda dib u xiratay iyadoo aad iyaga niyad jabsan. Gabadhii dharkii markay xirato jirkeeda iga qarisay yaa xoga hami soo galay oo dareen soo gala. Markaasana xogaa waxaa yidhi wareeda gabadhii markii dharkii ay ku noqotay yaa xogaa isbeddel kugu dhacay daqiiqada haddaan joogay gabadhii jirkeeda asturtayba. Wuxuu yidhi waa qaaba kaba joogaa 100% baan diyaara. Markaasan waxaan ku yidhi dhigayso xoogaa culture hab baan isticmaali jiray, habkaan umalaynaya inuu yahaye qaab baan xusameyn jiray isu kaydiid oo waa ku imaanaya isu kaydiid meladaada ku dhego oo isdiid oo cabaar aan kuga raftay kabacdi walaa laga yaabaa inaan xaajadeeda caadi noqotay sidiiba ii sameyso. Markaasan caadi ku soo noqday bi oo gurigii caadi noqday, bal u fiirso wax yar haddaan joognay oo gabadhii dhowr beri saas ayaa tiri oo dhigayso warnima anigu xoogitaan iyo maalum dharkaaga xiro waa ku qasbayaayo qolof baan kugu taa dhulkan kugu dhufanayaa maal walba waxaan xoog wax kaga qaadanaya gurigaanu ma imaan walaalu nin baan u imid raalli iyo oo soo faraxsan iyo anigoo faraxsan aan jamaac gurigan ku galno. Haddii waxaagu yihiin qasabba wax kaaga raba oo habeen walba waa ku qallacaya dharkaaga xiro oo qolof baan kugu taagaya war waxaas ma rabe isakay furbay tiri waxaan ku qancin waayo waxaan la soo qabsaday inay yihiin oo anaga hadda awooddeydii aan ka bixi doono markaan muddo bila sidii ku wadnana waa soo isaagta. Waxay tirni dhigayso anaga isa kayfur waxaan ku khasbanaaday buu yidhi gabadhii raalliga ii ahayd inaan furo sababtoo ah dabeecaddii 17 sano aan soo waday yaa maskaxdaydii iyo maxaan ku yaa dareenka dhan bala qabsaday.